وعسك جنرال قاسم سليماني نينكا ود بدنا هاجي جريها والقلدة ملتري اي ايران اي كفل سودي بدا ودن كيذا ملايين كميدا شعب كدل كنكو يالا باريقا نحايا وتاقن انا اركان هراقا ميدكي سليماني او عراق لغا سوقاضي هالكا سورور نمدي هوري جمعها اي مدافعكو قراعين ديارة دهان عدو ودين دولة دمريكنكو waxay u goodinayaan dawladda Mareykanka iyagoo dalbanaya in si dhaqso ah loogu aaro maskaxdii ka dambeysay saameynta Iran oo galbatay Qasim Suleimani wuxuu ahaa ninka labaad ee ugu awoodda badan waddanka Iran marka laga yimaado Ayatollah Ali Khamenei hoggaamiyaha ruuxiga ah ee Iran xiisadda xukuumadaha Washington iyo Tehran ayaa waji kale oo naadir ah yeelanaysa markan waxay ku socotaa in weeraro toos ah ay labada dhinac isku qaadaan iyagoo si bila gabasho u cadeysanaya madaxweynaha Mareykanka oo muuqda mid ku degdegay dilka Suleimani ayaa jawaabay isdaba jooga ka bixiyay hanjabaadaha ka soo yeedhaya madaxda Iran Trump wuxuu yiri Mareykanku wuxuu 2 triliyan ku bixiyaa arrimaha militariga dunida anaga ayaa ugu cudud buuran haddii Iran ay isku daydo inay weerarto meel uu Mareykanku leeyahay annagoo ka habsaamin waxaanu isticmaali doonaa hubka quruxda badan ee casriga ah barta uu ku leeyahay Twitter-ka ayuu Donald Trump saacadihii la soo dhaafay ku faafiyay fariimaha hanjabaada wuxuu markale sheegay inay calaamadsadeen aagagay sanado badan ka warhayeen oo haddii Iran ay farqaado isla markaaba ay burburin doonaan goobaha waxa ku jira deegaano ku yaala gudaha waddanka Iran wasiirka arrimaha dibadda Iran Maxamed Shafaad Sharif wuxuu isna ku hanjabay in wax walba oo dhacaya ama cabaad walba oo ka soo yeedha Trump waa sida uu hadalka u dhigay aanay baajin doonin wuxuu ku tilmaamay dhamaadka Mareykanka ee galbeedka Aasiya shaqaalaha ajaanibka ee ku sugan dalka Ciraaq ayaa bilaabay inay ka baxaan waddanka meel u dhow safaaradda Mareykanka ee Baqdaad iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay xiraa ay degan yihiin ciidamada Mareykanka ayaa madaafiic lagu garaacay saacadihii tagay maleeshiyada Iraanka amar qaata ayaa lagu eedeeyay ma jirto cid saadaalin karta tallaabada xigi doonta xilli Iran ay u dhaarsan tahay uu soo aargudida Qasim Suleimani Mareykankuna uu ballan qaaday inuu jawaab aan hore loo siinin Iran ay bixin doonaan Khadar Hayba Saab TV daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogto daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayda Facebook si aad uga mid noqoto like gare sidoo kale subscribe gare bartayda YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idin soo gudbino meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg app-ka Saab TV sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan nagu xidhno wulada dahabshe hadaba macmil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida